shilayaasha riwaadaha ee kooxda Bararuug ee magaalada Laascanood ayaa maalintii shanaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood, waxaana xadhiggaasi ka dambeeyey maayarka degmada Laascanood iyadoona loo xidhay riwaayaday ka mateleen habka ay u shaqeyso dowladaha hoose. Waxaana arrintaasi ay damaqday maayarka degmada Laascanood iyadoona halkaasi lagu xidhay abwaaniintaasi oo kale ah abwaan ceeleeye, sidoo kale Iimaan Jaamac oo dhowaan soo matelay riwaayad la magacbaxday riyadii dhulka. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa arrintaasi ka darin celiyey, iyagoona sheegay in la ilaaliyo xorriyadda hadalka. Maamulka gobolka Sool ragga la yartaa ayaa waabinta xirxiran inay u soo daayaan sida xorriyadooda dib ugu soo celiyaan u soo daayaan, waayo qofku waa niman muwaadiniin ah, waa niman dalka ah, niman maaha u xilxiina maxaan kula dambiyeyaal ama dalka ku yimi iska soo galay maaha. Waxaan leenahay maamulka gobolka Sool ragga abwaaminta oo xilxiran ay ka mid yihiin ninka la yiraaho Iimaan abwaan ceeleeye, waxaan leenahay raggaasi sida u fudud inay u soo daayaan xorriyadooda ugu soo celiyaan. Anagu markaan shacabka gobolka Sool aanu eegnay nimankaas wax kiisi wax dambiya noogama muuqdaan. Maayirada ay caayeen iyo waxbay hadleen ayay yiraahdeen. Maayirada haddii ay caayeen waxa leeyahay maayirada hadlee lagu yiri maantana way daba socotaa loo tilmaama maayirada iyo maamulka gobolka sida dhalinyarta wax loo soo daayo dhaqsaha badan. Raxmaan raxiim, waxaan ka hadlayaa abwaanada Somaliland khaasatan ku nool gobolka Laascanood. Laba abwaan oo la kala dhaho, abwaan ceeleeye iyo abwaan Iimaan oo ku xiran saldhigga dhexe ee Laascanood. Abwaanadaas waxay u xiran yihiin maayarka gobolka Sool. Maayar waxaan ku leenahay qofku xorriyad inuu helo waa muhiim. Labada abwaan waa labada keliya u dhaqdhaqaaqa bulshada heer Laascanood ku nool, khaasatan waxayna inta badan ay jiraan waxyaalaha dhaca ay ishooda qabato. Way abwaanka inta badan wuxuu ku dhex jiraa bulshada, wuxuuna og yahay dhaqdhaqaaq walba uu sameynaya dadka ku nool gobolka Sool inaad xorriyadooda u soo celisid. Waxaa ka hadlayaa laba abwaan oo igu qaaliya, abwaan Ceelaanyo iyo abwaan Iimaan oo dhalinyarada gobol ka mid ah gobolka Sool oo lagu xidhay jeelka magaalada Laascanood. Labada abwaan oo uu xidhay layidhi maayarka ayaa xidhay. Maayarka waxaan ka codsanaynaa waa abwaanadii gobolka, waa indhihii gobolka, waa dadkii bulshada dee u horseeday, macnaha waxyaalo fara badan tusinayay, sidii tusaalooyin badan oo dadka ka qarsoon iyo waxyaalo fara badan. Waxaan ka codsanaynaa maayarka inuu dee soo fasaxo abwaanada oo iska sii daayo, because taas abwaanada riwaad waa sameeyaan meel kastana riwaada laga sameeyaa. Soomaaliland oo keliya maaha, adduunka dhan baa laga sameeyaa. Tulo barakaatu, waxaanu ku codsanaa maamulka gobolka Sool dadka sii daayaan cabursan maxaabiista ragga abwaanada waa dadka gobolka Sool dhalinyarada usoo korayay, usoo barbaarayay, waa abwaanadii gobolka Sool weeye. Marka waxaa looga baahanyay maamulka inay sii daayaan maayarkoona inuu ismaartayay oo dadka maxaabiista aynu caburin maayarko maayarka gobolka Sool. Marka maayarka waxaa looga baahanyahay wax kasta soo wajaha inuu dulqaad sameeyo, dulqaato oosan uun maarakata qofka kasi hadlaba oo caburiyo. Sidaa daraadd maamulka waxa weeye waxa ku mahadsan yihiin dadkan maxaabiis maho abwaaniinta sii daayan gobolka Sool. Maanta looma baahna marxalad la abuuro oo qof kastoo hadla dadkiisa ka hadla in la caburiyo loo farsamaha. Hawlo badan ka badan ba maamulka u yaalla. Marka howlaha ka badan ayaa u yaalla ina fuku maarta howlaha qabsadaan. Laakiin abwaan yar oo meel ka hadlay oo danaha dad ka hadlay in maarta la caburiyo maaha. Waa in maamulka howlihiisa raaco, maamulka dowladda hoose howlaha qaata. Nadaafada gobolka Sool baa u taalla. Gobolka Sool nadaafadoodu waa waxaysan. Marka weyn laga shaqeeyo maamulka nadaafada gobolka Sool laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed howlaha maga gobolka u yaalla howlo badan maamulka u yaalla. Marka ayna ku mashquula maaha rag dhalinyaro oo baabinaysa maamulay ina ku mashquula maaha. Waa Khadar Faarax Khadariga ah, wararka warbaahinta SBS magaalada Laascanood. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.